hawla xuro oo qashada xaaladda biyaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka intiisa badan gudidu markay dirstay natiijada warbixinta kormeerkooda waxaa loo soo baxday in adeegyada biyaha degmooyinku aan waafaqsanayn xeerkii hore jiray iyo siyaasadda guud ee biyaha qaranka sidoo kalena ay jiraan khilaafyo muranno iyo maamul xumo hadhaeyay wakaaladaha biyaha gobolada iyo degmooyinka qaarka waxaa kaloo aanu ogaanay in wakaaladda biyaha ee degmooyinka iyo gobolada dalka aanay ku wada jirin gacanta dowladda isla markaana qaab maamulkooda shaqo aan waafaqsanayn siyaasadda guud ee maamulka biyaha qaranka iyo xeerkaba waxaa kale oo meesha ka baxday siyaasaddii guud ee wasaaraddu ku maamuli lahayd soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha ee dalka hoostiisa waxaa kaloo aanu ogaanay in biyuhu yihiin waxyaabaha ugu badan ee dhaliya khilaafka dadweynaha ku wada nool deegaanada dalka taasi oo salka ku haysa sidoo loogu faa'iidaysan lahaa balse loo maro qaab guran iyadoo meesha ka maqan tahay doorkii dowladnimo ee maamulka biyaha waxaanu ogaanay oo kale abaaraha sii badanaya oo dhammaantood ka dhasha biyoyari haysata guud ahaan dalka somaaliland waxaa laga maarmaan noqotay in la helo xeer hufan iyo siyaasad suuban oo lagu maamulo soo saarista iyo isticmaalka khayraadka biyaha qaranka haddaba waxay xubnaha guddida deegaanka qaranka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka biyaha qaranka xeer nambar 49 qodobada farqadaha ay guddidu wax ka bedelka iyo kaabisa ku samaystay waa kuwa ku cad nuqulka la qaybiyey ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka biyaha xeer nambar 49 waxa aanu goboweynaha ka codsanaynaa inay ansixiyaan wax ka bedelka iyo kaabista xeerka kaasi oo aanu u aragnay inay dhammaystiri karto qabyada ku jirta xeerka biyaha ee hadda jira wasalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh